maanta ayaa ahayd maalintii koowaad ee ciid ulfitriga inta badan masaajidda ugu waaweyn oo ku yaalla gudaha magaalada cadaado waxaa laga ogay salaada ciid ulfitriga walow dadka qaar ay u ahayd maalintii labaad ee ciidda dadka maanta ciidan ay u tahay maalintii koowaad ee ciid ulfitriga salaada ciid ulfitriga waxa ay dadku eheladooda qaraabadooda iyo saaxiibadooda la wadaagayeen farxadda ciidda waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda farxadeed ee la xidhiira ciidda waxaan joognaa maanta maalin ciideed magaalada cadaado si wanaagsana maanta looga ciiday shacabkii iyo dadkii dhan waa isku soo baxeen dhaqdhaqaaq saa'idaa ka jira ilaahay baa ku mahadsan waxaan halkan waxaan balyanayaa dhammaan ummadda galmudug khaasatan reer cadaado maanta si fiican cadaado looga yiday aad aan ugu faraxsanahay farxadda iyo mataqaanaa reereenta waxaa lagala qayb qaadanayaa dhammaan bulshada kullu caam waantu bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alaxmaal magacaygu waa xasan sheekh maxamuud waxaan maanta ku ciiday magaalada cadaado ee caasimadda baarlamaanka galmudug waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed dhalashada munaasabadda ciidulfitriga waxaan ehel asxaab iyo qaraabo la qaybsanayaa farxadda tahniyadda iyo bogaadinta maalinta ciidulfitriga ee munaasabadda barakaysan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu acmaashii hore soonka aan soo gudinay 30 maalmood ilaahay uu naga aqbalo cadaado maanta waxaa laga dareemayaa rayrayn farxad inkastoo waddanku uu ka jiro bandow iyo waxyaabahaas laakiin maantii cadaado waxay u tahay maalin farxadeed waa maalin ay dhammaan asxaabta isugu soo baxeen waa maalin ay dhammaan ehel iyo qaraabi asxaab ay aad u faraxsan yihiin ani ahaan maanta waxay ii tahay maalin qaas ah maxaa yeelay 10 sano wax ka soo wareegtay kuma ciidin cadaado maanta waa ku ciiday ciiddan aad iyo aad iiga duwan tahay ciidahaygii hore waxaan la ciiday asxaaba asla soo kornay waxaan la ciiday ehelkaygii qaraabadeedii oo aan dhammaan wax badan kala maqneen marka aad iyo aad iiga duwan tahay aad aan u faraxsanaha maantay waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam waantu bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr dhammaan muslimiinta gaar ahaan soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan waa maalin farxadeed waa maalin waxaa laga dareemayaa magaalada cadaado farxadda ciidda waa maalintii koowaad dad badan u tahay maantay waxaana laga dareemaa isku soo bax ballaaran waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr magacaygu waa axmed weli shuuriyow cusmaan maantay waa maalin farxadeed waxaan ku ciidaynaa magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug soomaali weyn ummadda soomaaliyeed muslimiinta dhammaan hambaliyo hambaliyo kullu caam waantum bikhayr dhanka kale xogayaha degmada cadaado duraan maxamed axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa hambalyada ciidda kadib waxa uu sheegay inaysa dhaqan gelina qaar ka mid a awaamiirtii lagu joojiyey isku imaatinka barxadaha waaweyn oo ku yaalla gudaha magaalada cadaado iyo goobaha dalxiiska walaa waxaan isleeyahay amarkadii lasoo saaray waxna way ka dhaqan galeen may dhaqan gelino sidaba soomaalidu waxay iska jecel yihiin inay isu tagaan maantoo kale bushada ay ahayd marka waxaan leenahay sidii la rabay uma dhaqan gelin ciiddan ayaa ahayd mid lagu kala qaybsan yahay waxaana shalay qaar ka mid a dadka reer cadaado u dabaaldegeen maalinta koowaad ee ciidulfitriga liban cabdiciise fantastic warbaahinta shabeelle magaalada cadaado